munaasabada ay xilka kula wareegeen gudoomiye ku xigeenada cusub ee maamulka gobolka banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho warkan waxa inoo soo jeedinaysa wariyaha kafeeya dahir ibraahim gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filisha ayaa maanta xilka u kala wareejiyay gudoomiye ku xigeenada cusub ee gobolka banaadir iyo gudoomiye ku xigeenadii hore iyo sidoo kale xogayaa guud ee maamulka gobolka banaadir munaasabada xil wareejinta ayaa waxay ka dhacday xarunta aqalka dawladda hoose xamar waxaana ka soo qayb galay madaxda iyo shaqaalaha maamulka gobolka banaadir gudoomiye ku xigeenadii hore xilka wareejinaya ayaa goobta hadalka kooban ka jeediyay runta ugu faraxsanahay inaan maanta xilkii ku wareejiyo caliyare waxaa laga yaabaa dadku inay arkeen caliyare iyo anigoo isukeen bedelay laakiin aniga iyo caliyare waxaa u malaynaya dadka hadda halkan laisku kala wareejinaya inaan ku kala duwanna aniga iyo caliyare wax farqi weyn oo noo dhexeeya ma jiraan horta inaan toosano waxaan rajaynaya waxay qorshaysnaan inay meeshooda kasii socon doonaan wixii la qabtana intaas waa qabsoomeen waxaan rajaynaya marka dhammaan mar labaad waxaan u mahadcelinaa tiimkaas ka soo wada shaqaynay u shaqaynayeen ee garabka siinayeen inay garabka u siiyaan saaxiibkii faarax weliba ma dhahaayo faarax inay garab siiyaan inay garabna siiyaan sababtoo waxaan la sii shaqayn doonaa faarax hadduu ilaahay raalli ka noqdo marka gudoomiyaal soo dhawaada biire soo dhawow biire waa gudoomiye xuduudaha iyo federaaleynta maana hadda nin shaqada dowladnimada ku cusub waa nagu qarsoonaa in loo shaqeeyo waxaan soo codsanayaa in biire loo shaqeeyo marxalada kala duwan xafiiska soo maray ninkan freshka ah iyo taariikhii hore jiray aan loo xagelin oo xiray sidoo kale gudoomiye ku xigeenada cusub ee gobolka banaadir ayaa munaasabada mahadcelin iyo hadallo kooban ka jeediyey waxaa ogaataan uun isbedel sidiisa waa ugu yimaadaa uun qaabo iska tirabadan laakiin waxaa ugu muhiimsan waxaawaaye in uu jiro gaabis marka gaabis gudoomiye ku-xigeenada iyo gudoomiyaha gobolka keliya kama yimaado marka dee magaaladan oo xaaladeeda ammaankaad ogtihiin haddeerna xaalad xasaasi ah oo aan maaragtay aan ficneen in gudaha loo sii gala la gudageli doono anigana laga yaabo in siyaabo badan oo kala duwan la arko waxaan ku shaqayn doonaa haddii ilaahay yidhaahdo sida inala qubanaato odagana naga horkaco waa maasaaranaynaa waana wada shaqayn doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo kamayn qof waliba inuu waajibkiisa xileed oo loo xil saaray inuu siduu maaragtay sharciyada yaala uu u gutano waa muhiim adigana waxaa idinka rajaynaya insha allah ilaa su-aashan ay soo dhawaysaan maadaama aan maaratay gobolka cusbahay runtii waxaan rajaynaa inay noqotaan garbo hadduu ilaahay insha allah marka keligii ma shaqayn karo hadda adigala shaqan insha allah marka waxda saxaafadan maadaama aan idinku cusbahay wejigayga waxaan rajaynaa adigala insha allah inaad soo dhawaysaan oo wax qaldana adigu baran insha allah oo waxaan gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar filish ayaa soo afmeeray munaasabadda mar walbana waxaan filayaa biidin illaah waxqabadka hadda muuqda ee muddadii aan wada shaqaynaynay qabsoontay mid la sii bida kana sii fiican inuu noo qabsoomi doono runtii waxaad ku faani kartiin muddadii aad joogteen waxyaabaha laga qabtay gobolka banaadir oo maamulka gobolka banaadir uu qabtay gaar ahaan hay-ad walba iyo waxqabadkeeda oo cad waxaa qirayaa marka bulshada halkan ku nool gobolkan ku nool iyo hay-addii adinka aad ka tirsaneyda ama aad madaxda u haydeen runtii hawsha noo taalla ahi marka loo fiiriyo oo yani waxqabadka hadda aan ka hadlayaa yani ma dhowa wax badan ayaa noo yaalla waxyaabaha noo yaalla intii aan ka gaarno inaan sii qabanno ayay waajibaadkeennu ay tahay haddii ay timaado cid kale oo sida idinkaba xafiiska laidinkala wareegay xafiis nagala wareegtana iyagana waxaan rajaynaya inay saas oo kale ay kusii dari doonaan fee daahir somali cable muqdisho